waxaa degmada Reebood qaatumo gaaray maamulkii cusbaa ee loo soo magacaabay degmadaasi. Waxaana maamulka halkaasii soo dhaweyn miqaankeedu sareeya kala kulmeen bulshada ku dhaqan degmada Reebood qaatumo iyadoo lagu soo dhaweeyay caleema qoyan iyo hadal la soo dhaweeyna. Intaasii kadib waxaa maamulka cusub iyo waftigii la socotay loo galbiyay howlka dowladda hoose ee degmada Reebood qaatumo, halkaasoo loo diyaariyay inay ka qabsanto xalfadda xilwareejinta maamulka cusub iyo maamulkii hore. munaasabadu miqaankeedu sareeyo si heer sare loo soo ogaasimay oo ka qabsantay howlka dowladda hoose ee degmada Reebood qaatumo ayaa waxaa ka soo qayb galay barisaab ku xigeenka gobolka Daadmireed, maayir ku xigeenka degmada Oodweyne, injineerka guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, madax dhaqameed, odayaal, waxgarad dhalinyaro, haween. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maayirkii hore degmada Reebood qaatumo Axmed Macalli Xasan iyo maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Maxamed Asadugad. Waxaanu nahay maamulkii hore, waa ogtihiin annagu qaar baanu ka qabsanay, annagana qaar baanu ka qabsaday. maamulka dambe ee annaga nagala wareegaya aad baan u soo dhaweynaa anagu haddaanu nahay maamulkii hore waanu la shaqaynaynaa. Qabeedkiina waxaan uga yimi Hargeysa, halkanaana idinla degi doonaa. Waxqabadka iyo degmada waxaa loo qabanaya inay indhihii inaad ku arki doontaan, laakiin anigu saddex shay baan idinku dhaqayaa, idinku hogaaminaya. Waa cadaalad, horumar iyo dad walaal oo gacmaha isqabsada. Saddexdaa dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla sabootin iyo soo dhaweyn isugu jira kasoo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Reebood qaatumo. Haleele walaalayaal, walaale siman ayaa tihiin oo degmada u siman oo xaquuq u siman oo xaq soor u siman. Maayarka dambena waxaan leenahay mudane maayar, sidaa aanu ka dhawaajinay waxaa lagu faray xil baad qaaday cadaalad ku shaqee, cadaalad iyo sinaan ku shaqee. Waxaa la doonayaa dadkiina degan degmada amba ha noqdo barake isoo gureymaka amba dadkiina hore wada deganaa inaa walaala noqotaan, wada shaqaysataan, wax wada doonataan, waxna laydin wada doono, laydin qabto. Kan waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo nugu soo dhaweynaynaa maamulkayga cusub ee noo yimi, maayarka cusub, xogayaha iyo kuxigeenkiisa. Maamulkii hore suubanaa maamul baa bedelay, ilaa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa iyo agaasimo ama isku duwa ilaa maayar, waxa weeye qof kastaaba xilli buu leeyahay, ku degaya xilka, xillina uu qabsanaya. Maanta waxaynu sabootaynaa maamulkii hore, kaana waa soo dhaweynaynaa. Maamulka hore ee tegey intaa oo waxqabadka uu sheegay guddoomiyaha hore ee maanta xilka wareejinaya, waan uga markhaati furayaa intuwayna waxa kuriintii ay joogeen ay qabsoomeen. Haddaa reer qaatumo tihiin, maanta waxaa laydin keenay saddex xubnood oo maamula oo isku xidhan oo aan ahayn wax khilaafa iyo wax wada socda toona, bal waxaan leeyahay reer qaatumo idinkula dardaarmaya. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay barisaab ku-xigeenka gobolka Daadmireed Maxamuud Cali Axmed Juba iyo injineerka guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ahna madaxa marshuucadda ka dambayd. Qulubta dadka ku hanta cadaalad, kulli cadaaladdu neen cadaaladdu ma ahayno qof kasta ku taageera ama qof kasta qulubta saarata, laakiin qofna cadaaladdu uu ka xanaaqi karaayo, dee uu ku foorasan kartaa, qofna dee uu ku farxi karaa. Markaan yaan loo fahmin guddoomiye kasta mucaarad buu yeelanaya. Marka cadaaladda iyo xaqa iyo markasteen xaggeen xaqu jiro, hala taageero. Maamulkii hore ee sida quruxda badan xilka u soo hayay ee u soo halgamayay iyo qolada cusub, maamulkii hore waxaa leeyahay Ilaahay aad ka saasiyo waxa aa u soo qabateen waa dalkiinnii. Inba kale waxaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan oo la barbar istaagtaan. Maayarka cusubna waxaa leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Gabagabadiina wuxuu halkaasi barisaab ku-xigeenku si toosa ugu kala wareejiyay xilkii maamulkii hore degmada Reebood qaatumo iyo maamulka cusub ee degmadaasi dhawaan loo soo magacaabay. Wa Maxamed Axmed Cawl Maxamed Joker, telefishinka caalamiga saab, magaalada Oodweyne. Qoon maal islaam e fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500.